haddaan la dayn ninkaas candhamayd iyo rarkiisoo isa saaranaan dabajaxi inta qaadanaan afduwayna asan dhulka la gooyayna iyo dad isa saaran qabiil kasta qorayo weystaa dawladda haddiina kala xili weydo annagaa isku baxsanayn maana weyn 24 saac ama 48 saacadood u xiran dad cali madaxweynaha oon afduubanno oon dhibaateyno maana weyn annagu waxaan ilaa iyo hadda xiirinaynaa dirisnimadii iyo ehelnimadii iyo qaraabanimadii run ahaantii horta waxaan aad uga xunnahay dhibaatada loo geystay walaalkay Cabdirasaaq Mino Dhoore run ahaantii horta Cabdirasaaq Mino Dhoore waa nin dhalinyaro aqoon-yahana oo samafala sida la wada ogyahana waa nin reer Galmudug sababta uu tagay magaalada Beledweyne waxay ahayd samafal iyo gargaar uu gaarsiinay dadka reer Hirshabeelle khaasatan dadka reer Beledweyne dadkii uu garab istaagay oo gargaarka uu gaarsiinay maxaa tiradii ayaa dhibaateeyay waana arrin ummadda Soomaaliyeed hadda 2023 ugub ku ah 1993 ama 92 iyo maartay xilligii burburkii dawladda Maxamed Barre baan maqli jirnay dad baa la afduubtay dad baa la dhacay dad baa la kufsaday waana maxaa tiradii arrin laga soo gudbaa dadka Soomaaliyeed ay ka gudbeen kawaan toobeen maxaa tiradii isdhaxgal iyo nabad iyo maartay dawladda wanaagsan ay ka dhisteen magaalada Beledweyne waxyaabaha sanadyadan dambe ka dhax taagan waa arrin dadka reer Beledweyne wax garadkaana aan u qaadmin ummadda Soomaaliyeedna aan u qaadmin run ahaantii horta ana caydidahan walaalkay Cabdirasaaq nin aad aqoon buuxda ayaan u leeyahay nin dhalinyaro aqoon-yahan oo isdhaxgalka bulshada aad u jecel ciyal bunuuni ahaa jiray uu ahaa ninka xawaale cali madaxweyne ee hadda afduubka ku haysta iyo ninka cayrnin ay u sinan yihiin buu ahaa waana arrin macnaha dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudug iyo dadka dhammaan wixii wax gartaba ay aad ay uga xanuunsadeen haddii aan aqoonta walaalkay iyo dhibaatada xanuunka aan ka soo laabto annaga haddii aan hay ehelada walaal Cabdirasaaq maana weyn 24 saac ama 48 saacadood u xiran dad cali madaxweynaha oon afduubanno oon dhibaateyno maana weyn xafladii hamin hore dhusmareebka dhicisay waxa joogay dad cali madaxweynaha maxamed caliya ama dad maxaa tiray cali madaxweynaha daarood caliya ama maxaa tiray dad cali madaxweynaha xarun caliya aa joog waan afduuba karnay waan dhibaatay karnay dulaysiga ay ku sameeyeen walaalkay Cabdirasaaqna waa ku sameey karnay waxaan diidaynaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Galmudug ummadda Soomaaliyeed maanta martigelid oo madaxweynaha Soomaaliya uu joogo in aan dad qabiilo ehelo walaalaheena dariskeena oo xididnahay oo reer abtinahay oo ehelanahay wax walba aan inaan ku dhibaateeyna ayaa diidaynay sumcadeena ama qofkeena waa ka weyn haddaan habeesha Cabdirasaaq in aan dad dhibaateeyna ehel ama walaala ama afduuban waan ka weynahay waxaan ugu baaqayaa walaalaha cali madaxweyne khaasatan nimankan xarun cali ama si kala ahaadeen in ay walaalkeen Cabdirasaaq xurriyad siiyaan waa nin dhalinyaro waa nin aqoon-yahana nin qabiil wax ka yaqaan maahan nin waligiis qabiil dadka dirra howlahaas kala maahan haddii uu yahay nin gacan ku dhigla ama maartay aaminsan qabiil aaminsan haduu yahay Beledweyne ma batageenba Soomaa Beledweyne ma batageenba ana waxaan leeyahay walaalahay cali madaxweyne waa isdiri jirnay maxaa tiray waa dhibaatay jirnay laakiin dhibaatada isdiri jirnay tan kamid ma waxaan maqlay nin wuxuu yiri waa ku dilaa asuu yiri waa xeer markaasuu yiri xaniyahan ka jara asuu yiri waa maxaa tiray waa xeer ka hir dhibaatada ay u geysteen walaalkay Cabdirasaaq ay qabteen ay dana xireen oo maartay sidii qof waalan dulinimo ay ka muuqato ay ku sameeyeen waa arrin xeer ka hir haddii si loo fiiriyo laakiin maanta annagu Soomaaliya mida maxaa tiray hawiyo mida aan rabnaa maanta nooma muuqato in aan dhibaateyno ama aan dhiig u daadin marka waxaan ugu baaqayaa walaalahay beesha xawaale ama cali madaxweyne in ay arrintaas iska warsadaan dadkooda wax garta in ay arrintaas dib u fiiriyaan
waxyaabaha ka imaan kara iyo maaragtay waxa ka dhalan kara inay dib u eegaan ana intaas ku soo bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulillahi rabbil caalamiin waxaan doonayaa in aan ka hadlo arrin fool xumo ah oo inta badan ku cusub deegaanadan gobolada galguduud iyo hiiraan dhexdooda ka dhaca nin samafala ah oo cabdirisaaq mire dhoore la yiraahdo oo lagu afduubay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaan rabaa inaan ka hadlo anigoo ku hadlaya afkayga iyo dareenka aan ninkaasi ka qabno waxaanu ka codsanaynaa maamulka Hirshabeelle maamulka gobolka hiiraan iyo waxgaradka samatalis inay arrinkaasi si damiir islaam leh in looga jawaabo oo ninkaasi xorriyadiisa la siiyo waxaa ceeb ah in dadka birmageedada ah culimada diinka iyo samafalayaasha lagu dhigo oo la iska afduubto meel kasta waxaa jooga dad fidnada iyo probleenada ka shaqeeya annagu waxaanu ilaa iyo hadda xiirinaynaa dirisnimadii iyo ehelnimadii iyo qaraabanimadii sax ma ahan annagoo qayb ka ahayn halgankii oo ku xoroobay gobolka hiiraan in qaraabadeennii in loogu bedelo bahdilaad iyo xabsi iyo wax aan sax ahayn codsi dheer baan u jeedinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadda nagala joogo madaxweynihii dalku iyo maamulka Hirshabeelle maamulka gobolka hiiraan iyo waxgaradka samtalis intaba waxaan leenahay ninkaas si xorriyadiisa si degdeg ah loo siiyo bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa Cabdi Daar Ibraahin oo ku sugan degmada Gurcaal waxaan maanta dareenkayga rabaa in la wadaago ama aan uga hadlo Cabdirisaaq Miro Dhoore oo afduub lagu geystay gobolka hiiraan gaar ahaan degmada magaalada beledweyne ninkaas oo ahay nin samafala ah oo ummadda u shaqeynayay UN-ka u shaqeynayay samafala guud ahay afduub in lagu geysto halkaas maanteed waxaan rabnaa in ninkaas si degdeg ah loo sii daayo diyaar la sii dayna shaqadeena ayaa qabsayna dadku way saqaanaan waa qabiilaadku way saqaanaan jidka waa goosaynaa shaqadeena qabsayna annagana hadda si degdeg ah loo sii dayn ninka la yiraahdo Cabdirisaaq Miro Dhoore oo la afduubay oo ay afduubtay beesha xawaale ahna ahay ninkaas nin samafala oo wax qabiila iyo midna adigu hadiiba alla ku roon yahay ku shaqo lahayn ninkaas oo la afduubtay wax afduubahuna aysan naga dhaxayn ma rabnaa in la soo deeyo oo la sii daayo hadaan la deyn ninkaas annaguna waxaan annaguna qabana waa la arkaa hadda waxa naga rakibahayna aka andamayd iyo harkiiso is saaran dawajaxi inta qaadanaan afduwayna asan dhulka la gooyayna iyo dad is saaran oo xataa 10 iyo 15 ka badan aan afduwa hadda hadaan la sii deyn aka hadii kale saas u soo deeyeen bari ma anugu wax bariya ma jiraan meesha kama jiraan aka qabiil kasta qorayo waysta dawladda hadii kala xili weydo annaga isku baxsayn aka